waxaan u sheegayaa dowladda oo cabanaya saaka ani waxaan soo goostay minishiibiyo laba ur qalaan wataa $30 saaka dhiibay jidkan waa gaxriya meel aan marmaysto meesha aan goostaray waa labadheex wasaqaa buuxdo sidoo kale naasaab wasaqaa buuxdo ceelqalow sidoo kale biyo buuxo meelaan maraa lahaa waa ifka xalan galaxy meelaan maraa lahaa meel kasta aan mari lahaa biyaa maraa waxaa u banaanbaxaynaa oon dowladka codsanaynaa inuu duq magaalada u yimaado haddoo si maanaga jid furi mayno sidau xirnahay ilaa caawaa joogeynaa diyaar waxa unahay inaa maanta shaqadeenna aan joojino meelaan ku shaqaysana ma haysano waa ilmaa u soo baxnay saasuu sheegay dowladda waxaan ka arhaa dowladda soomaaliya waxaan ugu cabanaynaa inuu ka cashuuraa bixinaa wax kaasaan dhiibnaa wadooyinka way xari yihiin qaar biyo xari qaar dhagax xari qaar askar ay lacag noo qaato istaajiso waxaa kaloo rabnaa sidoo kale wadooyinka sida wadnaho kale baabuur ku tare in lagu soo fasaxay wadooyinkii wa xarihiin dowladda waxaan ugu cabanaya wadooyin noo furaano oo biyaha meelaha mataqaanaa meelaha biyaha ay xareeni dhibaato nala qaado cashuurta in kula qaado dib nagula soo celiyo cashuurta meelo kale laga baxa naga dhaafa dibna nagula soo celiyo sidoo kale magaalada maalinti inu ku tarna ka marnaa baabuurwe ka marnaanay wadan wanaa waa xarantaha sodonka waa xarantaha midda kale haba sheegimo waxaa ka cabanaynaa wadooyinkii u xiran iyo lacag nagala qaadaa hadda aniga xaa wadaa wasaaradda gaadiidka ka imaada buuga cashuur laga qaadaa $15 dhiib wadaa mareena male meel walba waxeriyiin maxaa ka codsanaynaa dowladda inay wadada furaan wabilaahi towfiiq.